hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa shaacisay boosas shaqo banaan kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhalinyarada qoyahanka reer Soomaaliland ee baahi weyn u qaba inay helaan boosas shaqo. Boosaskan oo tiraahan gaadhay ilaa 30 isla markaana ka banaanaday tiro badan wasaaradood oo ka tirsan xafiisyada dawliga ee dalka ayaa qayb ka ah mashruuca dib u habaynta shaqaalaha ee xilligan Soomaaliland ka taageeray iyo Baanka Adduunka. Farxaane Aadan Haybey, gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda oo ay hareeraha fadhiyaan, xubna ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda u qaabilsan mashruuca dib u habaynta shaqaalaha, ayaa shaaciyay isaguna hoosta ka xariiqay labada sano ee ugu horreysa dhaqaalaha shaqaalaha si ay bixin doonaan Baanka Adduunka. Hay'adda shaqaalaha dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo baryahan dambe ku jirtay hawlo dib u habeyn, tayeyn iyo kor u qaadis nidaamka shaqada iyo shaqaalaha ee hay'adaha dawladda ee kala duwan waxa ay maanta halkan idin kula wadaagaysaa baahin shaqooyin bannaan oo u furan dhammaan muwaadiniinta aqoonyahanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hablo iyo inamaba lab iyo dadkiba mudane iyo marwaba iyadoo daboolaysa hay'adda shaqaalaha dawladdu baahida kaalmo shaqo ka dhalatay qiimeyntii lagu sameeyay qaab dhismeedka wasaaradaha hore ee loo xushay ee ilaa hadda la dhameystiray qiimeyntooda iyo dib u habaynta iyo dib u qaabaynta qaab dhismeedkooda structure-ka wasaaradahaas iyadoo kaalmihii ka dhashay qiimeyntaas buuxintooda iyadoo tixgelinaysa codsiyada uga yimid wasaaradaha kaalmahan shaqo lagu buuxinayo ee ka shaqeynaya ama la shaqeynayo kula shaqo la shaqeyn doona iyadoo ku qanacday baahiyahaas kaalmaha shaqo ee structure-ka dib loo eegay ka dhalatay inay u baahan yihiin lagu buuxiyo dad xirfadlayaal ah aqoon leh fursada loo siiyo dhalinyarada aqoonyahanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay kaalmaha ku soo dhiiradaan kana qayb qaataan horumarka iyo horumarinta adeegyada bulshada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay maanta halkan idin kula wadaagaysaa inay baahinayso 72 kaalin shaqo position oo u furan dhammaan mudanaya urmo dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliya aqoonyahanka ee xirfadlayaasha ah. Kaalmahaas oo muddo 2 oo mushaharkooda ka mid doono bixin doono Bangiga Adduunka mashruuca uu la wado ee dib u habaynta shaqaalaha uu ka mid doono. Waxa ugu horreeya 5 hay'adood ama wasaaradood waxay kala yihiin iyo mid walba oo idinla wadaagi doono tirada shaqaalaha loo qoondeeyay in loo qaado maxadka shaqaalaha dawladda iyo hay'adda shaqaalaha dawladda waxaa loo qaadi doonaa 3 kaalin shaqo. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 5 kaalmo shaqo. Wasaaradda tamarta iyo macdanta horumarinta macdanta 5 kaalin shaqo. Wasaaradda cadaaladda 4 kaalin shaqo. Wasaaradda difaaca 5 kaalin shaqo iyo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo 5 kaalin shaqo ah. Dhammaan kaalmaha shaqo mid walba waxa uu yahay iyo kaalintaasi waxay tahay iyo xilka iyo mas'uuliyadaha laga doonayo qofkaas si uu soo dalbado ama uu soo apply gareeyo waxa laga helayaa xogta website-ka hay'adda shaqaalaha dawladda ee ah www.cacsomaliland.com aan ku celiyo dhammaan xogta la xidhiidha sidii qofku soo dalbado iyo waxa laga rabo waxa laga helayaa website-ka ama mareegta hay'adda shaqaalaha dawladda ee ah www.cacsomaliland.com. sidoo kale waxay hay'addu soo xayaysiisay hay'adda shaqaalaha dawladdu 2 shirkad ay ka doonayso inay shirkad u qaadato oo ah consultancy shaqo la taliye ama wax la qabad aan u dhigaba sidaa oo ay ka doonayso inay dhammaan kombaniyada xirfadlayaasha ah ee consultancies-ka ka jira qaranka iyo kuwa international-kaaba u furan oo ay doonayso midna inay ku tayeyso dib ugu eegto oo dib ugu qaabayso ugu qiimeyso habka mushahar bixinta iyo habka darajada shaqaalaha oo la doonayo in dib loo qaabeeyo labadaba oo ah pay and grading policy in la sameeyo taas iyo in la sameeyo nidaam xogta shaqaalaha lagula socdo oo casri ah oo ah Human Resource Information Management System. Labadaasban iyagana waxaa laga helayaa xogta cidii dalanaysa ay kusoo dalbanayso isla mareegtaas ama website-ka hay'adda shaqaalaha dawladda ee ah www.cacsomaliland.com. sidoo kale social media-ha. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV, Soomaali Cable, Hargeysa.